si loo kordhiyo fahanka iyo wacyigelinta ku aadan dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada iyo caafimaad qabka deegaanka iyo maxadka Soomaaliyeed ee biyaha iyo deegaanka ee siwe waxa uu soo agaasimay madasha koobaad ee badqabka cimilada Soomaaliya waxaana ka soo qaybgalay madashan oo socotay 3 maalin mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya xeel dheerayaal iyo hay'ado ka shaqeeya isbeddelka cimilada madashan oo hadii ugu horeysay oo looga hadlay isbeddelka cimilada Soomaaliya badqabka iyo ilaalinta deegaanka ayaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyay waxaana lagu soo bandhigay aragtiyo kor loogu qaadayo u adkaysiga bulshada ee saameynta daran ee isbeddelka cimilada madashaas waxay ahayd madal aad iyo aad u qiimo badan wax badan oo naga daahnaa dalka iyo dadka anfac u leh ayaa lagu soo bandhigay oo ugu horeeyso isbeddelka cimilada oo aad iyo aad saameyn weyn ku leh gaar ahaan waxa focus kala saaray saddex wabi wabiga Jubba iyo Shabeelle iyo Dawa oo inta badan biyihiisa 190 inoo ku yimaadaan Itoobiya kaasoo Itoobiyaanku ay dhaaman fara badan hadda ka sameynayaan 2019 dhaan oo 11 ka mid ay saameyn ku yeelanayso Soomaaliya barnaamijkaasi waxa uu ahaa barnaamij aad iyo aad dalka iyo dalka muhiim ugu ah waxaan ka qayb galay oo ka faa'iideystay saddexdi maalmood oo training ka ahaa ku saabsanaa cimilada isbeddelkeeda iyo biyaha dhibaatooyinka ka soo gaaray Soomaaliya iyo caalamka marka anaga ujeedada aan uga qayb galayna ama aan u dhageysanayna waxa waa dhibaatan haysata anagana Nile-ka webiga la dhaho dhibkiisa waa soo gaaray Shabeelle iyo Jubba especially webiyadooda gaar ahaan marka waxaan aad u dhageysanayna howlahaas maalmahan waxaan ku faraxsanahay in oo tareen caalami ah horta inoo soo bandhigan xogo iyo dataal iyo studies iyo research iyo waxyaalo ay soo baareen oo Soomaaliya maanta meel uga soo bixi karto markay iyagana ay u soo jeestaan arrimahan inay xal u helaan abaaraha soo noqnoqday iyo fatahaadaha ka dhaca Soomaaliya oo ay sabab u tahay isbeddelka cimilada ayaa waxyeelo weyn gaarsiiyay badqabka cunnada iyo xaaladaha nololeed ee bulshada Soomaaliyeed waxaana madasha koobaad ee badqabka cimilada lagu la fuguray aragtiyo iyo xogo wax looga qabanayo sida aad la socotid madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliyeed jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye maalintii uu xukunka qabtay ugu horeysay waxyaabaha ugu waaweynaa uu ku dhaqaaqay waxaa ka mid ahaa in uu iclaamiyo in xaalufinta iyo waxyaalahan uu keenayo kalaba jeenjiga in wax ka qaban doono wuxuu ku taliyey in la abuuro intaasoo dhir la beero si waddanka cagaar uu noqdo oo carbon dioxide-kii kulaylkii faraha badnaa keenayay in laga raysto waddanka uu cagaar noqdo marka taas annaga oo ka duuleyna waxa weeye dadka inay halkan isugu yimid dhalinyaradii ka soo qayb gashay meeshan khubaradii kulli waxay dul istaageen sidee xal loo heli karaa maxaa xal noqon doona dhan kasta ha noqdo waxa hadda noo yaala sideen uga faa'iideysanaynaa waxa hadda noo yaala sidee u horumarsiinaynaa caafimaad darrada hadda jirta sidee loola dagaalamayaa maxaa bedel u noqonaya madaxa maxadka Soomaaliyeed ee biyaha iyo deegaanka ee siwe Professor Cabdullaahi Cilmi Maxamed ayaa sheegay in madasha la isku dhaafsaday farsamooyin iyo talooyin looga hortagayo isbeddelka cimilada loona baahan yahay siyaasad cad oo wax looga qabanayo madasha badqabka cimilada Soomaaliya ee koobaad aan ku qabanay magaalada Muqdisho waxaa ka soo qayb galay laguna xisumay dad aad u fara badan oo macnaha matala mataqaanaa maxay ahay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ka imaaday isla markaana matala hay'ado kala duwan mowduucyada looga hadlayna waxaa ka mid ahaa macnaha bal ma taqaanaa cimiladaani isbeddelaysa waxyaabaha sababay waxyaabaha ka dhalanayo maxay ahay natiijooyinka ka soo baxayo sida wax looga qaban karo iyo sidii ma taqaanaa maxaa looga fikiri karo marka waxay ahayd madal markii ugu horeysay lagu qabtay dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho lagu qabtay ujeeddada ugu dambeysana ay ahayd in macnaha maxaa ahaa mashaakilkan weyn ee Soomaalida mataqaana iyo dunida oo dhanba hortaagan Soomaalida mataqaana saameynta culus ku keenay isbeddelka cimilada awgeed Soomaaliya waxa ay wajahaysaa roob yaraan ka timid xilli roobaadka guga ee Abriil iyo Juun iyo xilli roobaadka dayrta ee Oktoobar iyo Noofeembar waxaana dalka ku dhuftay abaaro ba'an oo xigxiga Cabdiwali Bilow warbaahinta qaranka Muqdisho